ciwaanada sharafta leh yeenan isradin sharaf nooma aha xukuumada wala dhaleeceyn guulwadeynta dhaafa ragina qaarkii guulwadeynta la dhaaf difaac laakiin si caqli ah ku difaac xukuumadaanu maxay kaganay laakiin walaalayaal istus aad ka hadlaysaan idinka halkan u yimid waxaan qabaa xukuumadda waa mas-uuliyiin dowladeed qofba maalin u xil hayaa shalan hayay rag baa maanta hayo ma xag xagan karoo maaragtay ma jecli in lagu fogaado laakiin in la istilmaamo mas-uuliyadana saaranay ka mid hebel iyo hebel annagoon dhihin xildhibaanada halkaas aa ugu gudbayaa waxaan rabaa lacag fara badan oo annaga aanan maamulin oo miisaaniyaddeenna ku jirtaa jirto waxaan ka mid ahay guddiga maaliyadda golaha shacabka waxaan rabaa inaan si hordhac ah ugu sii ballanqaado miisaaniyaddan ma shaqaynayso ama toddobada buunde ee jabtay ama jabi doonto ayaa lagu dhisayaa miisaaniyadda ugu horreysa haddii kale wax shaqaynaya ma jiraan dowladda uma qoondayso xukuumadda uma qoondayso wax dhib ah ee dalka ka dhacay ama looga hortegayo masiibo ama meel jabta lagu kabayo lagama shaqeeyo xoogga lama saaro hay-ado kalaa noo maamulo oo yidhaahdo halkaa geliya halka la gelinayo anigaa leh xukuumaddaa leh inay tilmaanto ay tidhaahdo halkaa la geliyo dalka hadduu isu gudbi waayo oo buundooyinka dalka oo dhan jijabaan gobol hebel anoon dhihin buundooyinka dalka waa la wada yaqaanaay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkay ka mid tahay isku gudubkiibaa burburay kaabayaasha dhaqaalaha maalaamiyada ahayn laami ma jirin haddana buundada sii godo shacabka ee kala go-ay marka guddiga maaliyadda anoo ka codsan doono garabna ay ugu siin doonaan in brayority laga dhigo in buundooyinka la hormariyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baad umahadsantii xildhibaan maxamed sheekh nuur garaadka